بسم الله الرحمن الرحيم وتلفزيون كعالمي جا يونيفرسال ومحمد أحمد حاج عقمريجا وكسوغان مجلة نيروبي حرونتا دلك كينيا داوديال ملك استوى جوكتان ووريس جارا وكسابسن جودهامبا وحقبتك يوحى يكدجن تاي شركة دنا اسمها جريها يوليبا يبنتا منارة هوميس أو سلجيد ويهاي مجلة نيروبي دلك كينيا أنا جوا محمد أحمد حاج عقمريجا فرنتا من منارة هوميس وحا يسو غارتي اما ان اركي اما ان مقلي اما ان اد وخوراميي انيغو جوغا مغالده لندن طبعا دسميال بدن ايان اركي او قارنا حيسيسان وسميي قارنا معلومات كودا ان ايغي وحان اورن كرا انيغو محمد احمد منارة هوميس ما ملكيدو يقابكي وحو ودان وحو يهي ميد سو جيتي وحان سيدب لان او اورن كرا سوداالكيغي سفركيغا مغالده نيروبي اي دلك كينيا قيب مهمه ايي كا اهايين ayadoo buu leeyahay wareysigaani uu noqonayo tan iyo intii aan Nairobi imid kii ugu horeeyay ee aan la yeesho maamulka sare ee Minara Homes Soomaalidu waxay tiraahdaa qofkii aragtidiisa ku deeqda ayaa untiisa ku deeqda markii aan soo galayay xafiiska weyn oo ay ku leeyihiin ee Halingam halka lagu magacaabo oo bartamaha magaalada waxaan markiiba dareemay howl wacan iyo waxqabad iyo arimo qurux badan inay ka socdaan taasina waa mid ay ugu sii dhirigelisay inuu wareysigaana noqdo kii ugu horeeyay tan iyo intii aan Nairobi imid waxaan la kulmay qaar ka mid ah maamulka sare ee Minara Homes oo runtii aan markii hore ka dheheeday telefishinada iyo qaabkii wuxuu wadaan telefoonkan aan ku wada xirirnay laakiin kulamadeenii kan ka horeeyay aanu u aragnay inay lagama maarmaan tahay bulshadana daawanaysan aan u soo bandhigno barnaamij qiimo badan oo ka hadlaya xogta runta ah ee Minara Homes markii aan xafiiskooda tagay waxaan la kulmay laba culimo oo dhalinyaro ah qoomiyahaana maasha Allah oo ah ragga aad u wada barnaamijkan Minara Homes waagaasimihii guud ee Minara Homes iyo maamulihii guud ee Minara Homes maamulaha guud waa ninka aad u jeedaan ee dhalinta yar waa Sheikh Abdul Raqib markaad Sheikh maqashaan waxaad isleedihiin culimadu waa dad waaweyn ma aha laakiin waa sida Ilaahay wax ku galiyo waa soo dhaweynaya Sheikh Abdul Raqib waxaan kaloo soo dhaweynaya Sheikheena kale qoomiyahankeena Sheikh Liban labadaba waa maamulkii iyo agaasimihii dabcan gudoomiye ayaa jira oo asagana fursadiisa heli doona biidnillaahi kariim waydin soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ee Universal iyo inaan ku faraxsanahay inaan idin kula kulmo magaalada Nairobi iyo xafiiska weyn ama saldhigga weyn ee Minara Homes marka hore ma sha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa nabiyyina muhammad sallallahu alayhi wa sallam وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد أولا إلهي سبحانه وتعالى بمهد إسكاله مركا لباد وحن آد أغفر حسانة هاي محمد أحمد حاجي عقمر دقى رنتي وري علوسو عانة قيجيغة سوماليات عان كاة ومانتا نغسو بوغضي حفيس كالنغا كويا لحافد هاليقا مغالدة نيروبي wariye aqma dhiga aad baan ku soo dhaweynayaa marka hore ku soo dhawow xafiiska muxuu ahaay kambaniga Minara wahagaag waxa salaamaya waxa tahay maamulihii guud ee Minara Homes dabcan aadan kugu bilaabaya Sheikh Liban waa ii jooga maxaa kalifay fikraday ka dhalatay siday ku timid maxaa ka dambeeya in Minara Homes shirkadan ballaaran quruxda badan ma sha Allah waxtarkeedana dadku ay arkayaan inaad keentaan lagu fikiro maxaa keenay maxay tahay arintaas sababtu maxay tahay aqmadego runtii waa su'aal aad muhiim u ah hadii aan su'aasha iyada kaaga warramo waxyaabaha horta keenay oo fikirkan nagu dhaliyay wuxuu ahaa baahida jirta oo dadka haysata dafaha adduunka jooga khaasatan dadka qurba joogta runtii waayihii hore waxaa dhici jirtay in dadka baahiyahan way soo jiri jireen iyo dhismayaashu laakiin dadku inay helaan meel ay ku soo dhiiradaan xagga dhismaha iyo xagga waqtiga iyo xagga amaanada arin aad u adag bay ahayd oo dadka qaar marka la sheekaysato khaasatan dadka qurbaha jooga kale Afrika aad baa loogu dhibaateeyay dad qaar waxay ku leeyihiin aniga 10 sano ka hor baa hawl la iga gaday ilaa hadda ma hayo
لكن waxyaabaha anaga nagu dhaliyay baahidan baahi jirta inay tahay oo maantana loo baahan yahay dadkuna ay rabaan kanbani waxtar iyo waxqabad iyo amaano iyo ituso itaabsiile taas markaan aragnay bulshadu inay u baahan tahay baan anagii oo culimada ah u kacanay inay istaagnay inaannu sameyno goobahi cibaadada iyo goobahi la degayay ilaa hoygu hoygu waa lagama maarmaan qofka bila aadanka ah meeshu u baahan yahay noloshiisa wuxuu xiriir wuxuu una markii laga soo tago shayga labaad ee ku xiga waa hoy nolosha bila aadanku mara uu xidho cawrada ku asturo iyo wuxuu gaajada iskaga bii haduu arko hoyga labaad qofka uu raadiyo noloshiisu waa muxuu ahaay waa guri saad darteed waxaan nagu qasabtay inaan sameyno guriyo dadku ay u boogaano ku cibaadadii leh goobahi waxbarashada meelahi caafimaadka deegaankii intaba leh haddana cagmadhigow ay muddo yar yar iskaga bixin karaan taas anaga nagu kaliftay marka baahida intaa leegan aragnay waagii hore marka sidan muunan u sii ballaadhnayn laakiin sanadkii hadda u dambeeyay intii hadda soo bilaabatay 2020 ayaa cagmadhigow waxaa soo korodhay cabasho badan oo dadkii qurba joogta xaggoodii ka imaanaysa oo ah ilmihii inay la soo baqanayaan taasa marka nagu kaliftay inaan awoodiisii laba jibaarno oo idaacadihii tagno wadamo kale tagno oo wadamo kale weliba guryaha ka dhisno oon isku dayno meel kastoy nabadu ka jirto inaan dadka dib u dejin ugu sameyno aad iyo aad marka la fiiriyo waxaa igu maqalaa guryaha dhowr meelood inay ku yaalaan magacyada meelahaas bal noo sheeg xaafadaha ay ku yaalaan guryuhu runtii xaafadaha magaalada Nairobi ugu qaalisan baan ka dhignaa waxyaabaha nagu qasbay waan ognahay aad bay qaali u yihiin laakiin waxyaabaha nagu qasbay waxa weeye inta badan customka naga aan wax ka gadno waa dadka qurba joogta qurba joogtuna waxay la soo cararayaan waa ilmo inay intay wadamo horumaray ka yimaadaan Afrika ku soo cararaan waa inay un diintoodii la soo cararaan iyo ilmahoodii baa ku qasbaya marka maadaama wadamo horumaray iyo meelo qurux badan oo swimming pool leh oo gym leh oo geedo leh oo nadiif ah ay ka yimaadeen meeshii intay ka yimaadeen ilmihii hadana meel wasakh leh oo dhibaateysan ma ku noolaan karaan marka xaafadahan qaaliga ah sida hadda xaafada Kaleleesho leedahdo waan tagi doonaa xaafada Heligan bay ku dhagan tahay madaxtooyadii waa state house ku wadanka xaafada leedahdo Heligan Karura Forest waxay ku dhagan tahay xaafada leedahdo Runda oo ay ku yaalaan safaaradihii xaafada Buckland moolashi waweyna iyo ku yaala isbitaalada wadanka ugu waweyn xaafadan muxuu ahaay in South Sea iyaduna dhanka ee laborka jirta siyo kama oo kale way baxsan tahay magaalada way ka baxsan tahay laakiin afartan xaafadood waa xaafadaha waliba inaan sii kordhina aan damacsanahay waa santarka magaalada kulli waan ku tusi doonaa adiguna waad arki doontaa indhahaagaad ku arki doonta aad u mahadsan tahay maamulaha guud ee shirkadda Sheikh Cabdiraqiib sida aad guud ahaan noogu sharaxday haddaan u gudbo Sheikh Liban oo maamulka isaguna ka mid ah Sheikh Liban waxaan jeclahay guryahan laga dhawaajinayo ee waaweyn qololkooda marka hore intaanan u gelin arrimo kale in mise qolay ka koobnaan karaan ma isku siyaasad baa guri kasta oo dheer laba qol saddex qol afar qol miya mise guryahaas dhisme ayaa hal qol iyo laba qol keliya ah mid miya saddex iyo afar keliya ah kulligood ma dhismayaal dhaadheera guryaha hoosasa ma ku jiraan xaaladaas waa sidee بسم الله الرحمن الرحيم عقمن دغه سو دغه الله كبركيو وكاغه ما دلنينا بوغشي انا سو بوغه تحفيزكا يونيفرسال تي في ساس كلون ام هاد علنينا وناغ يدالك بلشد وحيان عقمن دغه حدان كسيو جواب ارنتاس انا ورد غوريا ديسن وا لبا نوع قيبنا وا ابارتمنت قيبنا وا هاوسز صح وخي ابارتمنت وحان كدسنا سوشي عبد الرقيب شيغي افرميل waa Parkland iyo Westland iyo Kaleleesho iyo South Sea wixii house ah ama villa ah waxaan ka dhisnaa airportka gadaashis airportka weyn ee Kenya Jomo Kenyatta gadaashis aan ka dhisnaa guriyo gaagaaban oo houses ah sax so apartmentiga hadda oo
waawayn guryaha projectiyada ugu waawayn waa Westland Ecolocation. Guryahan waxay ka kooban yihiin qaybo badan. Waxay leeyihiin 2 qol iyo fadhi, waxay leeyihiin 3 qol iyo fadhi, waxay leeyihiin 4 qol iyo fadhi, waxay leeyihiin 5 qol iyo fadhi. Guri kastana waxaa la socda DSQ, qolka shaqaalaha. Qolalka qaar waxaa halkaas 2 qol iyo fadhi iyo qol shaqaalaha oo markaas noqonaya 3 qol. Waxaa leeyihiin 4 qol iyo fadhi iyo qol shaqaale oo noqonaya 5 qol. Kuwa waxay leeyihiin 5 qol iyo fadhi iyo qol shaqaale oo noqonaya 6 qol. Macnaha dadkii waxaan ugu talagalnay inay helaan qolkii shaqaalaha, laakiin Soomaaliya inta badan shaqaalaha guryaha ma seexsadaano. Qolka wuxuu noqon karaa qol oo la isticmaali karo dadka waayeelada iyo dadka martida. Saasoo kale waxaan ku kordhinay design kale oo la dhaha duplicis oo iskorsaar, inta badan Mareykan laga isticmaalo, kaasoo u dhigmo 4 qol iyo fadhi iyo qol shaqaale. Duplicis-ka marka waxa waaye waa 2 dabaq uu noqonaya, waa filadiyo dabaqa la dhex geliyay. Kor waxaa jiro 2 qol oo jiifa caruurta iyo qolka masterka, hoosna waxaa jiro fadhiga 2 qayb ee cuntadii iyo caadiga, qolka martida, jikadii istoorkeeda, qolka shaqaalaha musqushiisa iyo qolka martida caadiga oo musqushiisa ku dhexta. Masha Allah. Soo wuxuu noqonayaa waa 6 qol camal. 4 qol iyo fadhi qol shaqaalaha. Duplicis Allah. Soo guryana waa jiraan ugu talagalay dadka singalada kale, studio la dhahay, qol iyo fadhigiisa musqushiisa. Ugu talagalay qofkii waxbarto ama jaamacad digta ama qofkii shaqeeyo xaasil ah inuu isticmaali karo. Soo guryaha saasi u qaybsan wax apartment. Ama filada waa 5 qol iyo fadhi qol shaqaalaha. Oo skor saaran oo geedkeeda iyo fensigeeda leh, parkingkeeda leh, gardenkeeda leh, qolkeeda shaqaalaha gadaal ugu yaalo. Si fiican. Marka la fiiriyo, dabcan waa kala qiimay noqonayaan 2 qol waa qiimo, 3 qol waa qiimo, 4 qol waa qiimo, 5 qol waa qiimo. Dadkana daawanaya taa waa ogyihiin. Marka anigu cagbo dhigaa, indhahaygu soo jiitaan guryahaas, oo aan heshiiskii galo 3 qol ama 4 ama 5, waxay doontaa haato in mise ayaan hormarinayaa lacagta dhimanse, in mise ayaan ku bixi karaa dhib la'aan, xaalkaas waa sidee? Cagmandigo, waxaa waa qofka marba hadduu kambaniga la soo xariiro, maalan ka soo qaad adoo kala guri rabo, kambaniga markaa la soo xariirtid, qofkii kambaniga heshiiyaan total price-ka guriga qofka lagu heshiiyo, haddii ka soo qaad maalmihi dahabigo kale lagu jira golden days, beecda misa socoto guriga qaadi adiga. Qofka markuu guriga heshiino oo qaato, total price-ka ayuu wuxuu ka bixinaya 30%, 30%, 70% soo haro wuxuu ku bixinaya muddo 4 sano ah. 4 sano marka wuxuu sameynaya bilbil uu bixi karaa, 2 bilood uu bixi karaa, 3 bilood uu bixi karaa ugu banaan. Sasaadu qofka lacagta culays ugu noqon, qofka ayuuto ku jiro ama shaqooyin ku jiro ama kontrakti ku jiro, lacagta mar usoo dhacaysana si gooni ula macaamilna, qofka kuma qasbeyno, wax pressure ma jiro. Saa darteed qofka wuxuu leeyahay company system. Qofka hadduu bixiyo 30%, lacagti kalena intuu dhismaha socdo 40% ilaa 45% uu bixiyo, qofka markuu gaaro 70 ilaa 75, qofka guriga xor u noqona. Oo maalinta xalfada la sameeyo, guriga la furo, listiga la fiino, qofkaas limitka loogu talagalo markuu gaaro furihii waa la siina. Hadduu joogo asagaa soo degaya, asagoo degan uu lacagta wuxuu ku bixina sida kiri camal. Hadduu maqan yahay oo firaaqaheena guriga kambaniga u kireynaya, u howlgareynaya, u maamula, u manajdi gareynaya, lacagtii loogu kireeyay asagoo deyn lagu leeyahay, haddana deyn looga sii jara. Soo macnaha kambanigu wuxuu qofka ka caawinayaa in uu ku siiyo lacagta bixinaysa adi jeebkaa 70% ka shaqee, ka bixi 30% guriga ha ku caawiyo, oo 30% guriga dhalaaya aada lahayn aada xalaal kuu noqon 100% aada bixin, ayuu kambani fursad wuxuu kuu siinaa inuu ku caawiyo Soomaalinimo iyo Islaamnimo. Inuu 30% hadduu bishii 1000 la gareynaya, 24,000 ka helaysa, haddii bishi 1500 la gareynayana ka badan. Soo marka waxaan u talagalnay qof kaste in uusan dhiin war kambani ani kaliya iga faa'iide, inuu asagana marmar kambani uu ka faa'iido. Aad iyo aad. Wagaag, intii hadda hawshani socotay guryaha dhaadheer iyo hawsaska, dabcan xiriiro badan baa laydinla sameeyey. Dadku waxay u badan yihiin dadka xoolaleyda ee Soomaaliya gudaheeda jooga, dadka dhulkan hadda aada joogtaan ee Kenya jooga, mise waxaa jira dad Yurub iyo Ameerika iyo Canada iyo Australia iyo New Zealand iyo Carabaha
وأد أدريني حركة سواسي ده إلا حد والله عقم ديقو أرت دسك ودما خار نقص وعاية حتى ودما أما قلن ما أهو أسيداس ودما حتى دسك سومالي إلهي هو بدي نعم ما يلا بدن الجيران ودما خار ملك صوت كوري نوت كوري سويسلاني ودمو نذرلاني ودمنا معروف كه ما ودما كله أنا سدين ددان نقص وعاء أما لما ودن الدنيا كوي أنا نقص وعي مجلس أسيداس سومالي أنا نقص وعي كونغا أنا نقص وعي بروندي رواندا سود أفريقيا ودمنا حد سومالي أنا كتيرين 100% ما ودما كله روس كحتى أنا نقص وعي أسيداس dadku xamaleen Soomaali meel ay adduunyada joogin male waaga kambeeniga meel aan laga ogeyn aan laga maqlin warkiisa gaar ma jirso ma sha Allah taas waxa ku tusaysaa tayada kambeeniga iyo kalsoonida ee dadka shacabka kambeeniga ku qabaan iyo serviceki nidaamka kambeeniga u leeyahay soo marka kambeeniga Minaar wuxuu awood u leeyahay qof kasto Soomaali meeshu jir inuu qanci karo qof kasto Soomaali haduu wax ku darsado inuu wuxuu ku darsado ka helay aadiyad aniga sheekh abdul raqib u laabanaya hadda kinyad ka dhisteen waxaad ka soo qaadaa dalka masar oo kale ama waxaad ka soo qaadaa turkiga oo kale soomaali badan aad joogi karta way isoo imanayaan petition bay saxayaan waxay noqonayaan ilaa 300 oo qof 400 oo qof waxay idin leeyihiin anagu nairobi inaan soo goorno ma jecelin ma dhici kartaa meesha aan joogno dhismo dheer inaad nooga dhistaan minaar homes haddii aad tihiin haddii marka la helayo sharciga iyo nidaamkii tixgelin ma la siinaya dadkaas iyaga ah oo xoolahoodiina haysta inaad u guurtaan oo aad halkooda wax uga sameeyaan iyadoo saldhigiina halka yahay arinta ka war hadda balaanada wadni safarada had kambani odayaasha ay qorsheeyeen waa ila 7 wadan ee Soomaalida u badan tahay inaad tagno oo mashruuc aan ka sameeyno taasna waa dalab iyo baahi ka yimid dadka macaamiisha nala soo xariir marka company construction ah oo Minaar Homes hostagaayo oo dhismaha bas ku shaqale taas oo garaad dhowr iyo 10 engineer oo Turki iyo isku jira Jeenes iyo qabiilka Soomaali xataa ku jirto oo loogu talagalo loo sameeyay taas marka soo waxay fudeynaysa meel kaste anaga saldhigeena Kenya yahay oo degay asal company oo inta joogo ayaa rabnaa meel kastina ka sameeyna branch on qof kasto Soomaali haduu dhul heysana loo dhisaayo haduu sa dhul heysana dhul iyo dhisme kambani uu ka siinayo waa waxaad u fiican hadaan u laabto maamulaha guud Sheikh Abdul Raqib Sheikh Abdul Raqib dadku dadan waligood Kenya iman baa jira ubadkoodiina inay u soo raraan si ay diintoodii iyo aadaabtoodii akhlaaqdoodii u hagaajiyaan waxaad ka soo qaadaa bilaha soo socda inay dhici karto ilaa 1000 qoys inay idiraadaan waa imanayna dadkuna sharci ee dhulkan ku joogan ma haystaan qaabka digitaanka qaabka sharciiga dalka lagu joogayo deganaashii nidaamkii la maray si uu qofku u noqdo qof xuquuq ku leh dalka Kenya shirkadda Minaar maamulkeedu xiriir noocaas ma leeyahay qolyaha qaabilsan shuruucda iyo nidaamka deganaashaha ee dalkan Kenya arinta ka war aqmo dhewa waa su'aal muhiim ah dadkuna ay u baahan yihiin runtii horta dalkan Kenya waa dhul iska nabada khaasatan luqadda hadda aan ku hadlay qoyska ku hadlay aad bay u soo dhaweeyaan gobolada wadanka ee county kamida oo countyga labaadana ee Soomaali ba iska leh waxa kale oo niman wadankan ay ku soo dhaweeyaan dadka qurba joogta aad bay u soo dhaweeyaan ganacsigu waa free maalgelintu waa free wax shuruudo ma leh shuruucda wadankan u degsan mar haduu qofku raacayo siduu rabo u noolaan kara deganaanshahana waxaan is dhigi karaa wadamada ugu sahlan ee deganaanshaha laga qaato Soomaalidu waa dhaxdeera aqmadhigo Turki baa lagu yaacay laakiin haddana cabasho badan bay muujiyeen si cunsurinimo loola dhaqmay wadankan 30 sano la soo dhaafay Soomaali qurba ka timid iyo kuwa dariska yimid baa lagu nool yahay ee wax cunsurinimo ah kama jirto nin kasta ganacsigiisa iyo noloshiisa iska wata marka qofku marba haduu maal gashado guri ka gato de looyaraan leenahay arrimaha hadda shuruucdo kale dad u fara dhudhuubana ka shaqeeyo waliba kastama badan oo wadamada kala duwan ka yimaaday u sameeyay ba jira deganaanshuhu waa sahlan yahay aad iyo aad deganaanshaha wadankan inaad qaadato aad buu u sahlan yahay
وأين هيلي كران دادكو سيدا أغو دقسيها بادان وهاقاق فرين عين كايا اياد ادريسا دادكا كوها من ايا منارا هومس إنا لما عاملان حاجة هويقة يدقناشها إمك برامج كان داوني عقب ديغو سؤال مهم ويرنتي فرينتا أن دادكا ادري وحي تاي دادكا ربا إنا لما عاملان كوي هوري أولا معاملي يكو هاد الله سو معامولي الربابا كان بنيغا كان منارا waxaan rajaynaynaa inaan horta saafis fiican u qaban doono farinta aan u diray waxay tahay minaara waxay diyaar u tahay meel kasto oo baahidan ay ka jirto hooy looga baahan yahay oo guri laga rabo oo in laga hirgeliyo laga rabo oo qoomiyad isku xiran iyo dad isku xiran oo baahidu dalabaadku ay badan tahay minaara homes inay tagto baahidan ay u filiso guriyahan ay u dhisto hadana waliba ay payment balance iso guri nadaafad leh wax barasho leh caafimaad leh security amaan leh inay u diyaariso minaar homes arrinka diyaar bay u tahay dadka fariinta aan u diray waxa weeye runtii dad badan ba nimba hore laga sheegay wuxuu dhigi jiray ba la yidhi hebelo war ay soo dhaafay saac geeska qabo yidhi ay waa soo dhaafay saac geeska qabo ilma la iska qaata iyo ilma wixii hadda way soo dhaaftay diintii baa la isugu soo galay laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala in ay noqon doonto iyaga ay ku laaban doonto ilmuhu markuu meesha yimaado oo 5 sano xaafid uu noqdo diintii luqadii ay fahmo nin weyn uu noqdo passport British ama US America haysta meeshiisu ku noqon isaga oo inuu wax bedelo mooyaan la bedeli karin masha Allah marka dibkay sameeyeen iyagu waxay islaayeen dadku ha qaraan oo ha guuraan laakiin waxay isku soo jiiteen tiitu ka way adiyad adiyad maantay sheekh liban ismiyash imin kan ka sheekeynay saddexda iyo hawsasku dhul qurux badan bay ku yaalaan xagga webiga ha noqoto xagga dirti iyo doorki ha noqoto quruxda badan arinta sideed u arkaysa inay u soo jiidan doonto dadka meelahaas guriyaha manara house keep sun doona ee aqoon digaad baad ma santa waxaan ugu talagalnaa ee markii as kambaniga waa saxan markaas kambaniga markuu meel wax ka dhisaa waxa la rabaa inuu fiiriyo baahida dadka iyo sida dadku ugu baahayn anaa meelaha hadda guriyaha ka wada dhiseen waa meelaha ugu fiyuuga fiican ugu dhismaha fiican ugu xaafadaha fiican ugu sukuurta fiican oo facility dhan leh haddana forestiga dabada kula jira hadda gurigaas westland ku yaal forestiga geesu kamara gurigan kale shaku yaan forestiga geesu kamara oo fiyu fiican u hela qofkii aan Soomaalana guura madayad Soomaali xool dhaqatay ha jiray geed iyo cagaar looma sheego markii xaafadii dhan waxay kulaalayaan waa forestiga cagaarka greeniska sax hawada meel dadku way yeelay ku socdaan guriyaha waxay leeyahay xaafada wadooyin waaweyn oo fiican dadkii waa arad Mareykan iyo Yurub baraf baadilay fadhi waxa halkaas qof 20 san guri iska dhex fadhiyo dhibaato dadka markii waxa rabaa markay yimaadaan Afrika in waayeladii caruurti nafis helaan meel ku socdaan meel arkaan meel qanciso meel greenis meel nafis le meel hawl le meel socodle sukuuridkin waxa ugu fiican ka faa'iidaya Afrikana waa xoolo fresh caana fresh ili fresh cunaa dadka fridge aad dilay adiyad baad ma tintiin maamulaha guud Minara Homes Sheikh Abdul Raqib iyo Waliba agaasimaha guud Sheikh Liban dawdiyal anigu u laabanaya markale Sheikh Abdul Raqib hadana ogaada in anigu aan jecelaystaano Maxamed Axmed Haaji inaan ka codsado Sheikh Abdul Raqib iyo Sheikh Liban oo maamulka sare ee Minara Homes in aan boqdo markii magacyada la sheegay waxa isoo jiitay magaca guriga weyn ee Westland iyo Karora Forest oo dhul qurux badan oo la yaab leh oo aan tagi doono wareysigan kadib biinilaahi kariim laakiin intaanan tagin Sheikh Abdul Raqib maxaad gucad su'aal muhiim aan gucday akhri dhigo fursada maanta aan haysto anoo ka faa'iideysanayo oo ila joogo wariye Soomaaliyeed oo aan Soomaalidu ayaad u garanayso maamulkii sarana oo meesha joogo su'aal muhiim ah oo runtii aan gocday oon rabay inaan la wadeego macaamiishanada faa adduunka joogo maadaama aan joogno magaalada Nairobi guryaha qaabka aan ku kala bilaabi doono ama wadamada aan ka bilaabi doono waa codsiga ka imaan doona xagga customka waana la diiwaan gelinaya
مثلا بقول قف بانصاو عضي أو ديوان جلن ديارة أو مصر ربا حنوجان إن مصر باهي دق دقين كتب بقول قف بانصاو عضي أو تشبوت ربط بقول قف بانصاو عضي أو صومالي رب بقول قف بانصاو عضي أو ربط إن محو هاي سعودي قصيدة هاد تشدو كلامه متعامينا بقول قف بانصاو عضي تركي بيربان باهي دا زنجبار وينصاو عين باهيها بقول قف بانصاو عضي جرو بقول قف بانصاو عضي عد السبب إيوه بقول قف بانصاو عضي هرجيزة إيوه بورمي باهيها كل باهيدو سيء بدن طيب عن تلاقات كنا جا أبدينا أديه المهم قارو حاجة ردت كقارا كل صحيحين وهاي كله يهين كومنتي وكسو قري يعني هميل هبل ما تكاد استان هدي هل شخصي بعدها كم بين جوري أو سوى تمية هل قفضن أتين باهيه مر كان أورورنون دهانو أنت طلب كان ما أنت ماشين كيمد وبقول قف وطلب كان بيني وقول دقائق كره وقول قصبيه كان بيني وقول قيب دره طلب كماشة باهدا لقفلي. أديات ما شاء الله أديات بوماتي هاي شيخ عبد الرقيب ما ملاح جود يولي بقى شيخ ليبان أقسمها جود بنار هومس أنا جوا محمد محلاج عقمر دينا رنتي أنت عن جوجي حرنت وين هل إنكم كتالة بنار هومس أديات بانوتش على استقاب كيسي ذا وحلوم ما ملايو طبعا إمك وحن تجينا أنا من سنة بضانة الصومالية يبني لي هنا عقد أدو ماتي أمر الدوق علماء كعوض صدي مملكة إن دولك خروح بضانة لتصو وتعيشين إندين وين عقار دا وضان مدة أي وح كلا داونين وانتجد دونا كاميرا دي يونيفرسال يا إمك وحن وجهين دونا بإذن الله كريم هلكا إيو ويستلاند إيو كرولا فورست دا وديال أدبادنا أمات سنتين برنامج كانوا كوما كوبنان دونا مدي يلابو برنامج بضان أيا جيري دونا وقدان بقى نوغا هالد دونا منار هومس يقابك يسيدا يحمارين يسو ما ها أوكيلية فايدة دون لكن مروال بوحي إيجي دونان باهيدا ددك إيا حالة دو دي يتبرتو دا حايا لتبر دهري لأسكو من نعو والدين بضان أيا جرتو غربها جوغا أو جعل إنا إلمها كينان لكن جابكو آنو بورين يوغو ما إيغان جاب بوران أما جاب دحا إيا جاب هوسيا وحي إيغيان وابناء دا نمدا إيا دد نمدا إيا صومال نمدا إيا إسلان نمدا مركان إيا كامرا دي إيا وستلان إيو أه منارا هوميس قيبا كمدا إيا قاب كي وحب لسيسو داو شوعان وهاقاق داو ديال انتيني لسعوتي وحي انو داواني قيبتي وريسيقا حرونتا منارا هوميس كتالا هلنغم oo ay si aad ah u sheekeyeen maamulaha guud iyo agaasimaha guud iminka waxaynu booqanay sidii aad arkayseen qaybta dhismaha dheer ee Westland waa meel aad u qurux badan markaynu ku sii soconay waxaynu maraynay dhul aad barwaaqo u ah oo evergreen waxa loo yaqaan ama cagaaran taasoo ka dhigan dadka fursad u hela Westland building kaas ama dhismahaas inay guriyaha ka qaataan in ay faa'iido karaan wax badan oo ah hadii ay tahay arhurta hadii ay tahay dadka waayeelka iyo guud ahaanba dadka daada dhexe intaba markii aan tagay aan muqaalka dheer iyo dhawba aan arkay hawl badan ba socotay waxaan weydiiyay maamulaha goob Sheikh Cabdi Raqiib dhismaha aan tagnay Westland goorma ayaa la bilaabay xaaladu iminka marayaan waa sidee بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد اللهم صل وسلم عقب ديغو وحالا بالله هذا مدو لحبلوت كله وصعدا انتي أساس كيسي إيو دقاح ديغي سي إيو قدد دي إيو انت هذا وصعدا هذا بيس من تيغي لواد بالده سيا إلا لحبلوت بصعدا مركي الله اسكو دار دارا وحان رجينا إن شاء الله تعالى إنو مدو كوبان كودا ماندون هدي إلهي دادو بسمه سنة هدا سيدا هدا أنسو أركينيبا إشاقالوه كوچرين سي هدا وحو أسعودا سبيدا إن شاء الله تعالى سيدا رجيدا ندا وحان فيلينا إنا أنو وقتي شاقادا مركان باللوني أن وقرشيني قرغن إنو كودا ماذا إنو كودا ماذا كهر هدو ساندامان وحقاك أنيقو قد بدوانا شيخ ليبان يقودهان بقرالك يقيمه هدا درك إن مصدبقو نغوني قياستي مركب بيسمنتي اللي بدل اللي قدره هلا إيو لحية طبان طبق بنغن دونا دي لهيدا دو لحية طبان طبق يسدح بيسمنتي جرام فلو انتاسو نغن دونا دي لهيدا دو إن شاء الله تعالى ما شاء الله شيخ ليبان طبعا وصوت عرقني Westland iyo dhismaheeda ma sha Allah nabadgelyo kii ku dhameystirmay umada Soomaaliyeed iyo umada kale oo ka faa'iideer Allah ka dhigo qolalka labada qol saddexda qol dabcan afarta qol weliga
markaan laba qol ka rabo Westland aniga oo Cagmadhiga iyo dadka ila midayna daawanaya muxuu noqon kara midalan Sheikh Liban qiimaha labada qol kale ee Westland midalan Cagmadhigo waad ogtahay guriga hadda waxa ku jiraan Golden Lease sidaas Golden Lease haddii ka baxana baa kale leeyahay waa fursad qiimo dhimis oo koomada koobana af Soomaaliga af Soomaaliga waana Golden Lease waxa way waa yaani fursada baa dhimista ee dahabiga ee dahabiga aad iyo aad waxaan u talagalnay markaa in ay dadka ka faa'iideystaan hadii laga baxo Golden Lease ka waxa ibaan doonto inuu normal price ka u tago soo hadda Golden Lease ka labada qolo kale iyo fadhiga wuxuu wataa qol shaqaale ah sidaas waxaan ku iibineynaa 95,000 sidaas laakiin hadii laga baxo Golden Lease ka kor buu tagay ilaa 130 uu gaarayaa saddexda qol ka war saddexda qol hadda waqti hadda lagu jiro oo Golden Lease ka waa 145,000 haye laakiin hadii laga normal price ka laba qayb waa qaybta dhinaca forest ka xigtana waa 165,000 qaybta gudaha ku jirtana waa 140,000 waa hagaag maxaa dhinaca dhirta ama maaragtay dhaadheer iyo dhirta gaagaaban iyo muuqaalka cagaaran xigta waxaa qaali ka dhigaya waa dareemi kartaa maanta qofka soo xoraba hawo fresh ah meel fuel leh meel qurxoon marka guri kasto la dhisay laba wuxuu leeyahay VIP iyo mid caadi ah mid caadi ah waa gartay soo wixii forest xagga xiga waa VIP dadka madaxda dadka dawladda NGO-ga dadka fahma arrin magaalka ayaa jecel dhinaca fiyuu xaraan de balkoonka inay faristaan halka ku qaxweeya dhirta xagga ka daawada shimbiraha dhawaaqooda dhageystaan saa dirtay marka xagga waa yara qaali guri xagga jiraan aad uma badna laakiin dhinaca kale oo meesha guriga laga soo galay iyo parkingkii dhinaca supermarketka iyo ayaa xogaa ka yara jaban waagaag maalmaha Golden Lease oo ah fursadaha qiimo dhimista ee dadka guryahaas saddexda dhaadheer iyo guryaha houseska ama guryaha dhulka maaragtay ku yaala oo aan dhaadheerayn maalmahaas fursada qiimo dhimista ilaa goormay ku eegtay kulanta Cagmadhigo waxaan bilaawnay aan ugu talagalnay horta 120 bari inaan bic dhimis sameyno waa 4 bilood waa 4 bilood sidaas kasoo bilaawnay December oo sanadka hore ah ilaa sanadka March laakiin sida hadda saansaanta inuu ugu muuqato yani gurihii ee kambaniga baxsheen over u baxay over special over u baxsheen ee culimada markay fariisatay dheen bal markaan ummada naga faa'iido naga faa'iido oo markaan kambaniga dadka waxa u reebo ha loo beecdi muddo 4 bilood gurihiisna hala gado waxaan arkaynaa in gurihii ay socdeen ba soo waxa laga yaabaa 120 bir kayr inuu 60 biriba laba bilood ba ay ku soo afjartay bishan ay dhamaataba February inay gabagabo noqoto oo normal price ku guri ku fariisto sidaas dadartii markaa waxay u tahay fursad dadka walaalaha oo na daawanayo inaysan iska tirsan 120 biriyo ay tirsadaan fursada maxaa dha guriga waa la kala xulana dhinaca hawada dhinaca fiyuuga dhinaca guriga naftooda kale waaweyn guriyaha koona bolooda jiro kuwa gees dadka Soomaaliyeed meelo badan jecel guriga ka taa soo qolaba qolada ka soo hormarto ayaa fursada ka faa'iideysanaysa waa hagaag hadaan u soo laabto maamulaha guud Sheikh Cabdiraqiib meerarka qaar adduunyada markaan marayo waxaan arkaa ismuhu markuu 20 dabaq yahay ama 15 waxay yiraahdaan qaarkood dabaqa labaad dabaqa saddexaad dabaqa afraad waa ka qiimo badan yihiin dabaqyada kale oo dhaadheer arintaas meelaha aad wax ka dhiseysaan sida Parkland sida Westland oo kale ma ka jirtaa mise guriga oo dhani saddexda qol meeshii rabtaa ku taalo labada qol meeshii rabtaa ku taalo waa isku qiimo arintaa ka war maasha Allah su'aal muhiim ah weeye dadkuna ay runtii irjiclaan lahaayeen inay dhageystaan guriyaha saad u sheegtayba Cagmadhigo 1, 2, iyo 3 markuu dabaq u dheer yahay waa la jecel yahay laakiin xaafada hadda kale leesho iyo Westland aan guriyaha ka dhisayno korka qaalisan oo la jecel yahay because of qofku wuxuu rabaa markuu kor aado view-ga uu helayo ku xisaabtamaya muuqaalka ha muuqaalka aragga aragga ha guriyihii hoose iyo geedii baad ka dhaxbaxaysa marka ishaada iyo hawada meesha aad helaysaa kusoo fiyo forest banaan bay ku dhagan yihiin oo geeda ah aad iyo taas marka keentay in anagu ay ka duwan yihiin oo dadku ay kor jecel yihiin ba intaan hoos la gaarin aad iyo bay u maatin yihiin maamulaha guud iyo waliba agaasimaha guud Sheikh Cabdiraqiib iyo Sheikh Liban in aan la fadhiisto anoo Nairobi imid barnaamijkii ugu horeeyay
فرحت بي إيه تاني وعكت حاجية دبعا عندت بضم بأمركي برنامج كان داودان أرندونا عكت حاجية وعلم هذا ما نقال هذا الشيء وحنكرمنا قريو أنا قلنا وحن ديار وهاي داوديال قف كستو يسوي دي سؤال كسابسن منارة هومس نيروبي إن أنا بين الله كريم علم هذا يوم ما ملياشة أنا سكحرو سأي فرصة وقلنا قطه ضد كصومالية إن كيف أيضا مردو يمرفق انتبا انت هاس يعني جعل هاي قيبتي هراء داوتين حرنت منارة عن جوني يقيبت أن صوب وقرني باسمه ويستلان إيو هذا قبل قبل ده إن أنا أنتك سو قبل قبل ما نقول ده أنا بإذن الله كريم برنامج كي وجودن بيجي أو كسب سن منارة هوم إيا عكت حاجي إيا علم هذا إيا ما ملياشة جود إيا منارة هومس طبعا كوكلا يا جري دونا تاني أنت كوريس لكن أنا هو محمد أحمد حاج عقمديق الشيخ عبد الرقيب يا الشيخ ليبان إيوه بهذا منارة هومس ملك استو إيجوجان والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.